boqolaal ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey ambaasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah musharax u taagan qabashada xilka mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ambaasadorka ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar waxaa soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyey dhammaanba xubnihii ka qaybgalay soo dhaweyntiisa oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabeelle, ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Jowhar, barbaarta gaashaaman, odayaal, cuqaal iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa Soomaaliyeed. Ambaasadorka ayaa intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey magaalada xarunta ah Hirshabeelle ee Jowhar, iyadoona halkaasi hadallo soo dhaweyn ay ka jeediyeen waxgaradkii, cuqaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ka qaybgalay soo dhaweynta. Ambaasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxaana dhinaca kale codsi ay u direen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo ah in ay codka kalsoonida siiyaan. Ambaasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan: mudane ku dhilaabi mayno, waxaan kugu xasuusanahay adigoo 17 oo gobol oo xamar madax ka ah, buuq ka baxdi baaro weyne, 17 degmo oo xamara u soo gurmatay ayaa 17 maalmood raashinkooda iyo waxyaabaha aad bixinaysay dhibaato si kusoo gaaray reer Jowhar. Mudane kusoo dhawaaw Jowhar waa magaaladaadii, hadaa iska leh Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in si nidaam leh uu kugu guulaysiiyo hawl cadaalad falaano. Niman gaar wala ballama inaba karo ma jiriyo, labadood laba nimo mudan oo waxgara waay kaasna doktor u ahay ninkaan in gobolka Banaadir soo nidaamku ka sameeyay ogtiin waayay, haddana safiirka in dalkayga noo fadhiyo waayay. Xilbada Hirshabeelle waxaan ku codsanaynaa inay soo dhaweeyaan labadoodaba. Oo aqal sare madaxweynan anagu kula rabnay, haddaad aqal sare heshana waa kasii fiican, iduna waa kasii kugu mudan tahay. Aad iyo aadan kusoo dhaweynaynaa, waa gobolkaaga kusoo dhawow. Aamin Tarsan eebeeyow darajo sii daayin baa tahay, oo xilkaw doona rabo adigu waxa u diida ergadana rabaan kugu diray ducada. Aamin dhe maadaam aad tahay nin hal adag, dalkana usoo shaqeeya, taariikhna aad ugu qoran tahay inaad ku guulaysato doorashadan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dad badanna waa kasoo horeeyeen, dadkaas oon la mid yahay calafkiisa u qaadaa, isagana waa soo dhaweynaa si Ilaahay inuu aqalka sare wax ugu faafajiyo. Dhinaca kale, ambaasadorka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay halakeeyeen fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyo deegaanada dowlad goboleedkan, haddii ay doortaanna uu wax badan ka qaban doono sida uu sheegay. Markii codka la dhiiboon helo inaan iska tagoon xamar iska dego, waan idinla noolaanahayaa, dhibkiinna ayaan ka warqabahayaa, dhibaatadiinnaan ogaanahayaa, noloshiina waxaad ku sugantihiin baan ogaanahayaa. Inta iska toga 4 dabadeed ma soo noqonahayo, ma dhahayo kursi baan rabaa. Waxaan rabaa Hiiraan, Beledweyne iyo Jowharba inaan deegaan ku yeesho, oon ogahay qofka dhibaatada bulshada dhibaatada soo gaartay. Dhibaatooyin baa dhacay 4 lasoo dhaafay, waxaa dhacay daadad, fatahaado webi oo sanad kasta soo noqnoqda, waxaa dhacay abaaro oo cagsi isu ah, marna biyaha dadkii ka qaxayaan, marna abaaray ka qaxayaan, waxaa dhacay colaado oo dad walaala ah oo ood wadaag oo daris wanaag ah ay iscolaadiyeen. Waxaasoo dhan waa wax u baahan in xal loo helo, dadkaasna waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay dadka metelo oo xildhibaanada u ah ama sanitarada u ah, garabna ay ku siiyaan madaxweynaha Hirshabeelle. Qof keligiis wax qaban kara ma jiro. Ambaasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka mid ah musharaxiinta ku soo qulqulaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkan Hirshabeelle, kuwaasi oo xilligan doonaya inay u tartamaan kuraasta kala duwan ee xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matali doona Hirshabeelle. Cumar Guxurbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo
adiga ka hadlaya.